بسم الله الرحمن الرحيم كلانتها بوندا وديار دلهانتين ملك استوى دنيا دعلي ذي ذكي جوكتان وحقرب كيغا فردية عبد الحليم محمد موسى وحوري حليل وسير كحيقين نمو قصو قبطو حكومة دي سومال لان وقهرين وكسود ويني عبد الحليم وحنا وحكا ويدين دونا بالحالة ده السياسة ده دلك كتاقين وحا مالمه ودن بيس وشعب حيي مران سياسة ده دور حيي حكومة ده يحسبيد معارض كا baladi go'so koobiya arimaha si maxaad ka socoto halkay wax maray waqti kooban oo ay u qabteen laakiin si kooban waxaan u ilaado xaalad adag buu runtii maanta dalku galay inaan laga baajin kareyn inaan ka filin runtii waxaan arkayna wax walba doorashadii isku sidkanayd in si wanaagsan madaxweynuhu u qabtay ku amaanana runtii waxaan filinay doorashada xigta oo qorsheysnayd 10 November oo maanta iniga xigto 6 bilood muddo ku dhowey inay sidii wanaagsanayd sharafta ahayd tii hore inagu qabsoontay iyaduna inagu raacdo taasoo dee maarta dalkeena inuu ku iibsami lahaa dimuqraadiyadeenna iyo koreysyu dhiibkeenna iyo wanaagii aynu kusoo calamaalay inaanu ka filaynay runtii waxaad moodaa dariiqa inay ka baydhay inay khilaaf iyo muran fara badan samaysay dalkanna waxaan moodayay dee runtii dee waxa dhacay oo dhan madaxweynaha baajin kara dalkan cid baa loo doortay waxaan ku caanamaqalnay nidaam qoreysyu dhiib oo dimuqraadiyad oo cod qofu ku yimaado codna ku tago waxaad moodaa madaxweynuhu maanta inuu dariiqa ka baydhsan yahay oo aada mooddaa inuu isu dhigay in inqilaab ku yimi waxaa lagu doortay cod baa farbaa lagu doortay cod baana lagu bedelayay maantana dalka inuusa bedelo mas-uuliyaddu isagay saarantay xarid kama saara inta kale haddii midka leeyahay waa gamciisi inta kale la socota laakiin waxa weeye mas-uuliyadda ugu weyne maanta haddii magac iyo milgey iyo sharaf waddanka wixii uu kaga tagana madaxweynu isagaa leh wixii dhaleeca iyo dhib ee maanta uu kaga tagana isagunbay raacaysa marka madaxweynaha runtii waxaan leeyahay taa inuu naga baajiyo waxaynu dalkan usoo marnay wax badan madaxweynaha sidaan sheegay dee saaxiib baanu ahayn ismaarsimaan isu garanayna intii xisbiyadu jireen bal siyaasadda waan ku tagoo jirnay waqtigii u dambeeyeyna markaan ka imaado golaha wasiirada ee dee aanu isaga soo horjeeday inkastoo aanu si toosa isaga marna isaga hor imano dee aanu hooshaqay si wanaagsan oo ixtiraama aanu isku lahayn waqtigii dambe kusimaha xoogayaha guud ahaana shaqooyin badan baa dhex maray madaxweynaha waxaan garanayaa dee mucaaradnimo badan buu soo maray dagaalka ay snm kadib iyo halganka dheere ay soo mareen isagii iyo korneylka kaleba mucaaradnimo badan buu soo maray intii dalkani jirtayba mucaarad buu ahaa waxaan isleeyahaa mucaaradnimadii si wanaagsan buu garanayaa sii uu odhan jiray waa garanayaa runtii waxaasoo dhan dee waa aragnimo ee qofka u siyaasaayo marku madaxweyne noqdo inuu wixii oo dhan ilaabo inuu isagii markaa dadkii o dhan madaxweyne mucaarad iyo muxaafidba u yahay inuu isu dhigaa baan ka rajaynayay runtii oo adee midkii leeyahay aanu noqon madaxweyne cuqdad qaba madaxweynuhuna mid uun ha ogaado hadduu had iyo goor deli doorasho ku yimiye si wacan oo sharaf lagu tegi waayo afrika iyo dalalka badan baa tusaale inuu soo koobaya wax badan baynu tusaale iyo inoogu filan si fool xumo buu marka dambe ku tagaa dalkan maanta wuxuu la daala dhacayaa dhaqaalihii oo meel xun maray iyo noloshii wuxuu la daala dhacayaa haddii midkii leeyahay saxaafaddii iyo qoxoriyii tilqowdkiio la caburiyey waxaynu arkaynaa haddii midkii leeyahay waxaynu arkaynaa maamulkii dowladnimo runtii soo ururay sidii uu gacanta ugu qabtay markuu ahaa aada u soo ururay baynu arkaynaa waxaynu arkaynaa dhallinyaro haddii midkii leeyahay meel ay ka tirsan in la garanayno kuwa aftuubaysa suuqii wax ka aftuubaysa waxyaala aanu jiro jir marka waxaan leeyahay waxaasoo dhan waxa weeye wixii dee aad aqbali weyday madaxweyne adiguna aad aqbali weyday aynu wada aqbali weynay korneeladaasi ka dagaala ee laga soo dagaalamay weliba taarikhdiisu meel ku ahaata sirabe laakiinse wixii laga soo dagaalamay maanta ina dib unoosoo noqda inan waysaan yaanay ahaane doorashadaasi iyo wanaaggii iyo qadkii ku doorasho inuu kusoo noqdaan jecelahay oo dalkan si wanaagsan u gaayo magac kaga tago waa tahay cabdixaliim sidaad sheegtay
muddo kooban oo lix bilood ah ayaa doorashadii xilligii muddadii ku astay sanad ka hadhay oo 13-ka November. Welina waxaa hadda un bilowba baa la oran karaa khilaafka siyaasadeed ee jiitanka oo xalay ugu dambeeyay wadahadalladii madaxtooyada ka dhacay lagu soo kala kacay. Ma is leedahay xilligan aynu joogno iyo muddada hadhay markaad qiimeyso waa lama huraan amaba waynu suranahay in muddo korriin ay dalka ka dhacdo, maxaase ka dhalan karaa arrintaas? Qadar waad mahadsan tahay. Anu waxaan qabaa in doorasho lagu qaban karo haddii dacad laga yahay. Lixii bilood cudhudhuba ayaa inoo hadhay, teridofubar inooga hadhay, inaan wax kale ku warwareegno runtii ma wanaagsana. Waxaan qabaa odid in tajribooyin horena ku haynaa. Lix bilood waa muddo dheer. Haddii dacad laga yahay commissionka in madaxweynu faraa ka qaado waqti xasaasiya lagu jiraa may ahayn waqti la farageliyo la taataabto. Inuu faraa ka qaado haddii mid kale yahay dariiqii doorashadana kusoo noqdo muddo ku filan baynu kusoo noqon karna. Waxaan tusaale kuu siinayaa, haddiiba xataa waqtiga dadka badi ay isleeyihiin waqtigaa muranka iyo 120-kii cishe iyo waxaas oo dhanba loo baahan yahay, war waxaan soo galnay waxaas oo dhan ka maarmi karnaayo saddexda xisbi. Labada xisbi mar ay anigoo xukuumaddoodu ka tirsanaa ay heshiiskii lixda qodobaha labada xisbi markay isu tageen kogasho fidiyey daahir yaala kaahin madaxtooyada lagu shireeyey lix qodob oo aad adag runtii wakaa waan ku hayaa dee halkay waxa qodobka ugu soo horreeya ahaa caalamkan in badan inagoo timi qodobka ugu soo horreeya. Qodob maanta aan isleedahay suurtageli maayo buu ahaa ugu adag oo ahayd maaragtay doorashadii golayaasha deegaanka oo qorshaysnayd in ay xisbiyada mucaaradka isu raacaan in dib loo laalo, dib loo dhigo oo laga soo horreysiyo waqtiga doorashada madaxweynaha. Diiwaangelin baa iyaduna ku jirtay inaan diiwaangelin la'aan oo markaa labada xisbi ka baqeen in lagaga badsanayo diiwaangelin la'aantia. Hadda diiwaangelintii haddana caqalad bay keentay oo la yeelay lix qodob baa lagu tilmaamay labada qodob horun bay sharxayaan iyagoo qoranna waan hayaa. Waxaa u saxeexay weliba dhinaca kulmiyey madaxweynaha maanta Muuse Bihi Cabdi waa ku saxeexay isagoo gudoomiye ku-xigeena. Dhinaca udub waxaa u saxeexay Axmed Yuusuf Yaasiin oo gudoomiye ku-xigeena madaxweyne ku-xigeenka hore ahaa. Dhinaca wadanina waxaa u saxeexay Faysal Cawaraabe commissionka Maxamed Yuusuf Nooron jiray gudoomiyihii markaa ahaa baa isna u saxeexay. Goobjoog la wadahaa lagu heshiiyey oo laga aqbalay madaxweynihii dee markaasi ahay taladaas inuu dabciyey xadhigiisa dhicii ka dabciyey oo baajiyey wixii dhibaatay ma laha. Wuu ogyahay maanta haddii mid kale madaxweynuhu tii haddana waxay dhacday diiwaangelintii ay mucaaradku keenay inay caqabad noqotay oo waxay nagu cusub markaa ahayd qaraxyo dhaceen mar hindidii tagto mar dhaatadii xumaato waxaasu haddana muddo kororsi sii noqotay. Marka waxa weeye markan dambena saddexda xisbi inta qoladii diiwaangelinta waday inta bis ahayd in Samoora la odhan jiray intaan weliba Samoora halkaas isuu kahay keen waxaa loo diray laba shirkadood oo Creative Associates la oran jiray Mareykan ahayd iyo Iris waxay soo baadheen diiwaangelintii 35% inay qalaad badan ku jiro ayay caddeeyeen iyadoo saasi jirto ayaa itabis oo Samoora in la oran jiray hogaaminayay saddex xisbi ugu qabtay intabis Mansoor wuxuu soo bandhigay in diiwaangelintii qabya tahay in ay u furan tahay saddex dariiq midun ay ka aqbalaan oo sameeyaan diiwaangelin in waqtigii loo kordhiyo iyaga ay hawsha ku wadeen oo waqtiga ay ku saxaan la siiyo. Kow, in sidii hore ku yaacaydii ahayd ee bilaa diiwaangelinta ahayd ku gashaan iyo in taa qabyada ku gashaan labada xisbi mucaarad ee markaas kulmiye iyo ucid waxay isku raaceen taa qabyada in maaragtay lagu gelayo sidii baana lagu galay 2010-kii diiwaangelintii qabyadahay. Maanta diiwaangelin dhammaystiran oo ka dhiman tahay intii da'd aan gaadhin ayaa inoo diyaara oo aynu ku geli karno day 120-ka cishe iyo bishooba laha u dambeeya sabab dhaaftaba diiwaangelin wanaagsan oo qurux badan oo aynu wax ku geli karnaa wax mar walba xal ma waayo kaasi xitaa xal noqon kara haddii wax kale la waayo. Marka waxaan qabaa in diiwaangelin doorasho marnaba aan sabab baajisa. Dhaqaalihii waa diyaar, dhaatadii waa diyaar,
miyaanay ahayn arrintaasi hore loo soo tijaabiyey waxaanu ku soo caanamaanay sidoo kale haddii 13 Noofeembar ay doorasho dhici weydo maxaa la filan karaa? Waa laba su-aal. Su-aasha hore haddaan ku horreeyo waxa weeye waa runta kordhin hore way dhacday, dowladdii Riyaalo way ka dhacday oo waxay ku dhacday intii Siilaanyi way ka dhacday diiwaangelin kordhinta hore waxay ku dhacaysay sababo dhaqaale kow ama sababo inta badan technical oo diiwaangelin ay sababto la wadoogyahay. Diiwaan mid loo badheeri jiray mar walba loo badheeray inuu toos u korshada dhex jiray maanta taasina ma hayso. Diiwaangelintii adeeb inta kaleeyahay technical waa diyaar, financially waa diyaar, wax kale oo ay kaga duwan tahay waxay kageel kala duwan tahay oo runtii arigaas weer aad loogu celceliyo waxay kaga duwan tahay. Saddex xisb baa jiri jiray, ururo loogu hanjabay ku furan imay jirin oo toos wax u geli jiray, leysan markaa ka dhacaya ima jirin. Qodobka aad fahnaa wanaagsan oo dadkuna runtii ay aad fahmaan waxa weeye maanta waxaynu ognahay madaxweynaha doorashadiisi waxa weeye 3 November laysamadii labada xisbiyado dhan waxay dhacayaan 26 December muddo yaroo aan bil ka yarbay ay kala dambeeyaan. Waxa kale inoo ognahay ururo leeyahay magaranaysaaaduu kale meel ay kaga taalo sharciga ururo toos u geli jiray weligeena ma jira. Ururada dadkii oo leeyahay laga doorbidayo magaranaysaa in la yidhaahdo iyagaa horeynaya marka oo dee xeer baarlamaanka sameeyey ahaa sida markii hore madaxweynuhu warqadiisa ku qorayna uu ku qoray haddii ay iska hor yimaadaan qodob dastuuriya oo doorasho dastuuriya iyo doorasho xeer magaranaysaa lagu sameeyey inta la ixtiraamo dastuuriga madaxweynuhu waa dastuuri. Doorashadii waxay noqon lahayd baa adeeb intii leeyahay ururaduna waxaan ognahay maanta toddobadii xubnoodda inaanay diyaar ahayno 4 la ansixiyey xeerka ay ku shaqayn lahaayeenna ilaa hadda uu qabyo yahay, qabyo tir badanna uu baahan yahay. Inuu baahan yahay wuxuu ahaa xeer u samaysan xeerka maxkamaddu xukuntay, xeer u samaysan buu ahaa dowladda hoose in farsamo ahaan daaygalaanti walaa wakiiladu dul yaalla farsamo ahaan galaan haddii kaa la hagaajiyo oo doorasho toosa waxay noqonaysaa in isagana uu ka hor imanayo xeerka 19 doorashooyinka oo 3 doorasho uu yaqaanaa golaha deegaanka ta baarlamaanka iyo madaxtooyada taasna uu ka hor imanayo. Waxaasoo dhan baa u baahan in laga hawlgalo oo waqtigooda la siiyo. Laakiin maanta waxaa taagan November 3 waxaa joogay doorashadii horeysa saareed markay dhacday dee sumcaddeen u galay ilaa Maraykanka in sumcaasim loo soo dhaweeyo. Su-aasha labaad marka waxaan leeyahay taas waxay kaga duwan tahay kordhintii hore dambey wadan laysama dhacaya iyo ro daba socdo leeyahay horta ku tartamaan caqabada markaas noocaasi mixigi waxay dhici jirtay oo ninka wax korarsadana isaguba ka xumayn jirtay oo dadku sii dhici jiray ninka ama xisbiga adeeb ninkii leeyahay laga kororsay ama dib u dhacaas xisbiga mucjisada mucaaradkana sumcadii iyo tabaabushin buu kordhin jiray. 13 November waxaa leeyahay way dhici kartaa haddii la dadaalo oo haddii daacad laga yahay. Waxaynu arkaynaa markaynaan runta istiisiinayna xaaladda maanta xareem xamar ay gaarsiisay oo ilaahay markii dambe ka badbaadiyay muranka badan ay gaarsiisay Itoobiya gaarsiisay jiraankeena gaarsiiso xaaladda doorasho dib u dhacda oo bareedh ay gaarsiisaa runtii ma hawl yaraanaysa madaxweynuhu hadduu yidhaahdo anna waan joogayaa oo waan idin xukumayaa qasrigii madaxtooyadana meel halkaasaan ka dhisanaya boqortooyaas diyaarsanaya xisbiyadana waa baabiinaya suuragal maaha, mar naba suuragali kara
ما أرجع عليها بالحوالي تصوير كل ما بدونها وقعدت دي واحد صور قلا رنتي وما بحوي وحلاقة بقى سكرة وحي أبى الصواب كرتها تدي بعتويني درين ده كان جوا عزبيد وحكي سو شيء دهن دكانك سو شيء وحكي سو شيء دهن تغيري البلي مركل الله يسوب ده عري عر لي ده هذا تلكين ده وحي اللي كرتوا والله قرن كريه هذا بدنا قرصين ما تجرى في صدر نسينا ما حوي بالكامل أحمر وحنو نقانا وني دبداي حمر يكواسين بينو نقانا عدو والعدو بدنا ما تينو بوقن بشرى عدو قاين إنه فرصة سين هو نحسنا هي وناقل ورا من رجول ورا لوح قدامه مشرتو كنت شرك بدنا مدحوين على تلني أنا وحن لا هاي واركاي أركاي قريه بكتم بس ترى ما أنت كداية مدحوين هو داعد بكاها عشان مركو راكيني وراق ونحسن بوجي إن دورشين كأي وقت يدا لك لو جرو لكن سيجان أوجن هنا يسوي شيء ده هي أرنت حمانية ومدحونا تلعمات زينية وقت هاي عبد الحليم إن ساس كتير مدحونا مصبيحي وحوين بدن معرض بصاها إن حليا سي مذكرين توي داعي سنة أنت بدن وحلارك يسوقه كسوهر شيء دي وأرنت جديد لنا إن يضو تاريخ الساس الله هي وما أنت سجي دور بدين كستان ولي شاعن مذكرين سر رسمي يعني حكومة وقصب حين حتىنا وتهون نجرة الله حليلنا يا حكومة دي مدحوني بيح إنا مذكرين دبعسيه لأن أرنت هاس السياسة قبلناه مدحونها توسق مصابح لكن شيء جوح مرتي الكانر كي عرض كار كي الكمزو شيء ده سن سنة كانر كا بروسس كي كوس عتيم دور الشدو مر هدي لهن تغيير ومكرنا سا اللي تشوشي كوميشن كاب دور الشدو تدي نوفمبر مدحتوي ده ودي وقت حساسية وأنا كوه بونين مدحون الصور ده كلام أيوز دبنشري هدوه تاجنته سيشرع الدرابي حتى وأركي سايو يكل ونشري أقسمه أقول ونشرع ولا هاي اللي تشوشي وبركي هرا اللقط القاتي أي حتى ده في سوق لي نكلي يشنقف بين نقله وإيش قبته إن لقط المامة وخلاف دحودة أنا قديق ولا قلدن تاعه وحوي وحلب بنيري قدي بوساري قدي أشوا قدي لنا عه لو ذكرني محمد شاعي با رجاسي دينا ما قعدوا جيجا ما دوريني لكن شو حوي ده ورجع نصحي من حياه شو ذكرني إنه كل مية قدي لنا قدي لحد هذا مرة من أخرى قدي لحد هذا وحلا ده أمر كي سبابه هي لو قدي لها أنا ما تشوفته الحين هم ركوا حلا سبابها أرمها وسبابها أرمها وسمي حوي ده أرمها وجوجل حاري إن مرن كاسي يلام بيرشاش هاو شاسين تسعته muddadii la isla gaado bisha ahayd vacuum kale ilaalin jiray 10 November dadka gurtidi shambadeedii qalalay ay ku dhufato taas waxa la maanta waqti dheer baaray shurti gali meesha dal kale way naga burburinaysa aqlu ga shaqeeyo umada iyo inta garaad kale inta nabada jacayl inta Soomaaliland jacayl ha ka gurmato madaxweynuhu make your mind dib magii maskaxdiisi dib ugu shaqeeyay si waxa ka iman kara waxaan eegbaalay waxa ka dambeeyeenag in waxaan inuu ku soo noqdo qadkii doorashada tartan baa furan ma aha markii uu dambeeyay inuu tartamo wax ka xiga ma jiraan hadii uu furan inuu tartamo miniski oo dhan baa haysta dawladdu oo dhan baa haysta David Kelly hay markii hore cod wanaagsan oo badan buu ka helay maanta sabab uu uga horreeyay oo bagaran karay وتهاي إن قدام بيتي هذه سوكوبيا عبد الحليم هندول يعني كويديو تذكر قارب أو حيس كل ريان معارض كي حكومة دي أتكمل كهيدا وضف أي لكل مين يتن حكومة دي كلا دنبية كل مية لكل مين إن بالمرك هذا وضع معارض سوكي أكسو كل مية مرك ورا معارض هاي يمرك عندما محافظة نسبة النوع مع أما بس هيك هو مقتهر تاس مسكومة با مسوي حد شراء ليه اللي بيشراء خذره دي ويميل البيض ويدو بنتهاي كل مية مركو معارضك ها معارضك كلها متشرين خيالها يكون هاللي تشرين وكاد داري أنا كهاللي لما كهاللي نجد بانو كاجس وصاري يهدي بدحوين بيحيو ورن شري هدي من كهدار إن لا أدي ريال لو يلو نعسمه إنه نصومين يانو قبل هذا كله واقع أنت جايين وراق ورا موشن گیم بگی لب دو گله این دولت که تکرار سازی کسب کرد
وقتي هذاس إلا هذا لما قاعد أف سومالي جي برجع رنتي أكو هاللي شرين إيو بنا بحيدي إيو أنتي دباتون كل سمين شري مرة نحش بيدا معارك ما يقعدين برجع على هاي تدي بها وسعد عشر دي تدي بها بلا الله حسست واتهي أدبل ما سنت هاي عبد الحليم وحن أنت هسي كسو كوبين نادا وديال حبين كوبان وإنه كوي جنس لما حسين الديرة دكوساريني arinta khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka taas oo u dhaxaysa xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiyada mucaaradka waxaana igu martay ahaa Cabdixaliim Maxamed Muuse oo hore wasiir ku xigeenkii ee xukuumadda Soomaaliland ee wasaaradda ganacsiga uu soo noqday sidoo kalena Allah mustaca soo noqday xoghayay ugu dambeeyay ee xisbiga ee udub intaas ayay ku soo gabagabeynay barnaamijkeena waxaan ku dhaafnay idil haantii anagoo baahda CBS ku duuban imaanalla